kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal wareysi aynu la yeelanayno wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Mareykanka Bashiir Xaashi Yuusuf oo ku sugan dalka Mareykanka islamarkaasina si weyn uga warhaya colaadda iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya iyo waxyaabihii u dambeeyey ayaynu wareysi la yeelanaynaa waxna aynu ka weydiinaynaa haddii marka hore Bashiir oo ah wariye madax bannaan islamarkaasina ku sugan dalka Mareykanka aynu wax yar aan asaga aan ka hadalno Bashiir waa nin si weyn u yaqaana luuqadaha looga hadla dalka Itoobiya waxa uuna ku hadlaa luuqadda Axmaari tikreega iyo waliba kuwo kale wuxuuna si weyn u soo indha-indheeyey waxyaabihii u dambeeyey wuxuuna ii sheegay in uu xidhiidhan la leeyahay qaybo ka mid a dhinacyada dagaalamaya iyo dadka kala taageersan haddaba daawadayaal wuxuu xog inaga siinayaa Bashiir Xaashi Yuusuf oo ah wariye madax bannaan waxyaabihii u dambeeyey Bashiir may maqashaa waa ku maqlaa Cabdinuur aad u weyn soo dhowow ma aha markii ugu horreysay halkan Bashiir uu xog inagula wadaago Bashiir maxaa u dambeeyey dalka Itoobiya iyo dagaaladii waqooyiga ka soconayay maadaama oo tahay nin Itoobiyaanka si weyn oogu xidhan afkooda iyo meelaha ay wax ku qoraanna yaqaana bal noo turtuur wararkii Itoobiya waa arrimahoodu aaday u tiro badan yihiin wararkii u dambeeyey oo naga soo gaaraya dhinaca Itoobiya waxay sheegayaan in uu dagaal ka socdo magaalada Debrecina oo duleedkeeda ay soo gaareen ciidamada OLA iyo kuwa TPLF oo isbahaysanaya waxaa kaloo jira warar iyaguna soo baxaya dowladda Faransiiska oo ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala baxaysa Itoobiya gaar ahaan caasimada Addis Ababa waxaa kaloo kusoo biiray wadamada iyaguna ka qaadanaya muwaadiniintooda dalal badan sida wadanka Canada waxaa kaloo shalay ku dhawaaqay Turkiga oo ogsoonaa Itoobiya inuu saaxiib dhowlan yahay oo weliba dhinaca dronada iyo farsamada adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ka saacidayay Itoobiya shiinuhu sidoo kale waxa uu ku mashquulsan yahay siduu ugala bixi lahaa muwaadiniintiisa sida ila xogogaale ay sheegayaan diblomaasi ka tirsan shiinaha oo fadhigiisu yahay Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax lagala baxayo China balse arrintaas waxa uu u jeediyey dhinaca in ay jiraan laba falayd oo degdeg ah oo magaalada Addis Ababa ka baxaya taasoo loo malaynayo inay tahay in shiinuhu kala baxayo shaqaalihiisa oo gaaraya 10,000 oo iyagu ku howlanaa sannadihii u dambeeyey arrimaha Itoobiya dhisitaanka xagga warshadaha iyo qadadka tareemada okay Bashiir taas waa aan fahanay haddii aynu marka hore aad faahfaahin yar naga siiso bal dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay dhinaca deegaanka Axmaarada oo ah hadda deegaanka Axmaarada kulli dagaalada daran hadda dhulka ay ka socdaan waa dhulkan oramadu ay degto ee sistemka dawliga ka tirsan gobolka Axmaarada magaaladan maal darraata ay qabsadeen Shawaroobid iyo magaaladan hadda aad sheegtay inay dagaal ay ka socdaan ee Dhabrasiina bal dagaaladii iyo dhinaca canfarto iyadana dagaal ay ka soconayaan xaggee la kala marayaa horta sidaan ogsoonahay Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal gelayo oo uu tuutaha qaatay asagoo ka hadlay sheegayna inuu dagaalkaas ugu gelayo oo una dhimanayo Itoobiya dagaalkaas sidaa awgeed ayaa maanta uu sii karaar qaatay dagaalka xooggiisuna hadda wuxuu ka socdaa agagaarka magaalada Debrecina sidaan ogsoonahay Debrecina Tigreeg waxay hadda ay sheegayaan buundo soo gashay magaalada oo Talyaanigu uu dhisay oo afkeeda hore inay joogaan ciidamada OLA iyo kuwa TDF halkaas oo dagaal aad loogu hoobtay uu ka socdo khasaaruhuna ma yara waxaan ogsoonahay ciidamada Tigreeg iyo kuwa OLA in ay soo qabsadeen magaalada Shawarabid lagu magacaabo iyo magaalooyin kale oo la yiraahdo Molaale iyo sidoo kale aagag badan oo iyagu dhinaca canfarta ku yaala hadda waxay u muuqataa in haddii ciidamada Tigreegu ay qabsadaan magaalada magaalada Debrecina in magaalada ku xigta ay tahay difaacii ugu dambeeyey ama albaabkii laga difaacayay Addis Ababa waana magaalada lagu magacaabo Dabra Birhaan taasoo ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya difaacyo adag
oo ugu talagaleen qaarkoodna cagafcagafyo lagu qoday oo ugu talagalay haddii dagaalku uu soo galo meeshaas in ay ku dagaalamaan magaalada gudaheeda. Sidaan ogsoonahayna dagaalada Itoobiya ka dhaca waxaa lagu soo kala adkaadaa magaalada banaankeeda, qoladii laga adkaado ayaa iska tagta, qolada adkaatana magaalada soo gashaa. Magaalooyinka laguma dagaalamo gudahooda. Sidaan ogsoonahay ma dagaaladii kasoo dhacay dhinaca axmaarada magaalada dhasiye laguma dagaalamin, kumbuljo laguma dagaalamin, maarsa magaalooyinkii kale oo ku yaalay gashaana. Sida marka arrintu u muuqata hadda waxaa moodaa inayba qabsadeen magaalada dabrasiina tigreegu sababtoo ah duleedkeedii taagan yihiin, mana dhacayso magaalada in laguma dagaalamo. Marka waxaa moodaa Abiy Axmed dagaalka hadda uu ilaamiyey oo wejiga hortale ah iyo dardaarankiisa u dambeeyey inay laba maata midkood noqonayso, in Abiy Axmed uu dagaalkaas digreega iyo qoladan kaleo oolada oo saacideeda uu fiixo oo istaraatiiji ahaan sidaan ogsoonahayba nimankan waxay usoo socdaan dhinaca Addis Ababa, dhinaca magaalada Mail oo dagaalada Baane ay ka socdeen saddex goor ay isku dayeen ciidamadan oo Tigreegu inay qabsadaan, waana qabsan waayeen. Waa mila miyaa mida ay saddex goor isku dayeen inay qabsadaan ay qabsan waayeen? Waa magaalada Mila oo saddex goor, magaalo istaraatiijiya, waa meesha uu mara tareenka qadka kasoo baxa Jabuuti oo Itoobiya, isha dhaqaale oo ah. Waxaa kaloo marka jira arrimo badan oo laysla dhexmaraya oo sheegaya in dagaalku uu kusoo dhowaanayo magaalada Addis Ababa haddii la qabsado magaaladan Dabrasiina. Ma fahantay? Sax. Arrimuhu si kastaba ha ahaadeena, wararka degdega oo Itoobiya kasoo baxaya ma ahan kuwa maaragtay u muuqda in dowladda federaalka iyo xulafadooda sida qoqolada axmaarada iyo canfarta iyo weliba kuwan kale oo iyagu saacidaya Tigreega ee mooda dagaalka inaysan ku lahayn wax guul ah, sababtoo maana arag annagu qolana ma taageersanin. Haddii laga raayo qoladan Tigreega waa soo bandhigaynaa, haddii Tigreegu ay raayaanna waa soo sheegaynaa. Soomaali haddaan nahayna annaga Itoobiya waxa ku dagaalamaya waa laba dhinac, waa qolo aaminsan in qowmiyadaha la difaaco nidaamkooda, iyo qolo aaminsan Itoobiyaanisimka asalkooda boqolaalka sano soo jiray waa ku aabiyeye in Itoobiya lagu xukumo. Marka Soomaali haddaan nahay in ma ahan annagu aan dhinac la safannahay, laakiin waxaan aaminsanahay in Itoobiya kala googoodo, imaaraadiyo noqoto, oo haddii la ku rayo dowlad awood badan aan meeshaasi ka soo bixin. Soomaaliduna qayb ayay ka tahay dadka doonaya in ay Itoobiya dhibaato hadday ka dhacda iyaguna ay maamulkooda samaystaan, sababtoo dhibaatada ugu badan oo Itoobiya ayda waxay tahay maamul goboleedyada Itoobiya ayaa mid walba wuxuu haystaa awood ciidan oo buuxda oo ku filan uu dowlad isaga difaaci karo, halka deegaanka Soomaalidu aysan lahayn wax awood ah oo aan ka ahayn in wiil qori wata keliya aa ka ah inuu yidhaahdo deegaanka waxaan difaacaa Soomaalida. Sidaan ogsoonahayna dagaalku wuxuu kusoo dhowaanayaa dhinaca canfarta, haddii laga soo gudbana wuxuu imaanayaa dhinaca xuduudda Soomaaliya, Soomaalida iyo canfartu ay leedahay. Marka wararku waa sidaas. Okay, maalinimadii shalayto sidaad hadda aad ka shanqadhisayba, ra-iisul wasaaraha iyo guddigiisa fulinta xisbiga Barwaaqo waxay go'aamiyeen in dagaalka la wada galo, oo madaxda maamul goboleedyada oo uu ku jiro madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dhammaantood iyo weliba xubnaha ka tirsan xisbiga Barwaaqo, dadka waxgaradka odayaasha, dadka magaca leh ugaasyada, in ay dagaalka ay jiida hore tagaan oo iyagu ay dhintaan halkii Itoobiya ay ka dhiman lahayd. Waxaa lasoo saaray qodobo ay kuwaasi ku jiraan oo sidaasi ah: deegaanka Soomaalida waxay ka mid yihiin kuwa laga sugayo in ay jiida hore dagaalka tagaan, oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxdiisa uu hormaro. Maxaad u malayn Soomaalidu kaalintee bay ka qaadan doontaa baad is leedahay baaqaas? Sidaan ogsoonahayba waxaa jira horta baaqa uu soo saaray Abiyey oo uu ku yiri madaxweyneyaasha maamul goboleedyada uu ku jiro Mustafa Agjar inay dagaalka jiida hore ila galaan. Sidaan wararka ku helaynana waxaa maqlayay Mustafa Agjar oo iska baaraya sonkor iyo dhiikar iyo
si maaragta dagaalka hadduu furinta tago aysan bahashu ugu xumaanin. Taasi Bashiir, waa kaa dhexgalay, taasi waxaa laga yaabaa inay tahay iska propagando oo baraha bulshada iska socota. Caddayn middaas oo ma hayno, laakiin hadda waxaan ka hadli karnaa oo keliya qiimeynta soomaalidu in ay dagaalkaasi ay geli karaan madaxdoodu oo Mustafa Cumar iyo ragga la socda ee la arrimiyey ay tegi karaan iyo in kale, taas baan ka hadli karnaa. Haha, waa runta. Horta waa jirtaa baaqan dadka ugu horeeya oo ka jawaabayo kamid yahay Mustafa Cagjar, sidaan ogsoonahayna waana xisbiga barwaaqo, wuxuu la leeyahay calaaqaad wanaagsan oo maamulka waddanka ka taagaya BP. Si kastoy soomaalidu uga jawaabaan, waxaad moodaa in uu ka mid yahay maamulka Mustafa Cagjar in dadka ugu horeeya oo ka jawaab celinaya inay tahay, anigu sidaasaan aaminsanahay, sababtoo ah nidaamka hadda Itoobiya ka jira iyo nidaamka Soomaalida hadda ka jira waa kuwa isla jaan qaadaya dhinaca Abiy Axmed. Marka arrintu waa sidaas, waxaan u malaynayaa in soomaalidu laftirkoodu aysan ugu wada jawaabaynin shacab ahaan in axmaare la sarraysiiyo la difaaco, sababtoo ah axmaarada iyo digreeguba labaduba waa laba maamul oo qoladii qabsataa waddanka ayagaa isku haysta in soomaalidu ay dhibana u noqon karaan. Okay, waan fahnay. Waxaa jirtay waan ay wadeen midowga Yurub oo wakiil halka, waxaan ka wadaa midowga Afrika oo wakiil u soo diray madaxweyne hore dalka Nigeria Olusegun Obasanjo in uu dhexdhexaadin ka sameeyo dalka Ethiopia. Sidoo kale dowladda Mareykankana iyagana wakiilla ayaa ka joogay maalmahan, marba meel ayaa la tegayay. Dagaaladiina iyo colaadiina kasii daraysa ayaad moodaa, oo hadda ra-iisul wasaarihii ayaaba jiidda hore tegay. Marka xaggee bay ku dambeysay waanwaantii la waday iyo arrimihii lagu doonayay in xabadda lagu joojiyo? Ergii gaarka loo soo diray geeska Africa madaxweyne hore Nigeria Olusegun Obasanjo wuxuu tegay 3 goor magaalada Maqale. Markii u dambeeyay uu ka soo tegay waxay ahayd shalay, waxyaabihii uu isku dayayay oo ahaa in xabad joojin la sameeyo gabi ahaanba waa uu ku fashilmay. Taas waxaa jira hadda warbixin ay soo saareen South Africa iyo Kenya oo muxadadan ah oo ay ku baaqeen in labada dhinac ee dagaalamaya ay xabadda si degdeg ah u joojiyaan, miiska wada hadalkana la isugu yimaado, lana wada hadlo maadaama arrintu ay faraha ka baxday sida ayagu ay sheegayaan hadda ee rurarka soo dhacaya. Dhanka kale, macnaha waxa ay jira in waddanka Mareykanka oo ciidamo geeyay Jabuuti uu sheegay in haddii xaaladda Itoobiya ay sii xumaato in uu safaaradiisa ciidamo u diyaariyey sababo ku yaala inay laga soo daadgureeyo muwaadiniintiisa. Waxaa kaloo jira wadamada kale oo iyagu reer galbeedka oo arrinta Itoobiya aad ula socda, walow aysan isku fiicnayn maamulka Abiy Axmed, in ay muwaadiniintooda yiraahdeen foojignaan dheeri iyo hala galo. Arrintu marka waxay muuqataa in ay urur goboleedkii IGAD ay ka quusteen in meesha waanwaani ka dhacdo ama xabad joojino. Annaguna saan ogsoonahay maba dhici kartaba in meeshaas labada qolo ku dagaalamaysa inay miiska wada hadalka isugu yimaadaan, sababtoo ah Abiy wuxuu aaminsan yahay in qolyahan Oola iyo TPLF yihiin argagixiso, aysana la fariisanaynin ilaa ay ka baxaan gobollada Afarta iyo Axmaarada ilaa ay tagaan xuduudda Tigreega. TPLF waxaa kale oo jira in qoladan kale oo Tigreegu ay aaminsan yihiin in marka ugu horeyda la qaado cunaqabateynta iyo godoominta dadka Tigreega lagu hayo. Arrimuhu si kastaba ha ahaadeena waa badan yihiin shuruudo, balse dagaal waxaan ahayn in meeshaas lagu xalin karo hadda nooma muuqato. Anaga haddaan maaragtay aada arrinta u dhirindhirinay, waxa marka u muuqanaysa. Okay, aan ka dhexgalo. Dowladda Mareykanku dhowr jeer ayay ka hadashay maantana war uu sirgaal sare oo dowladda Mareykanka ka tirsan soo saaray, wuxuu ku sheegay sidaad aadba sheegtayba
inay ciidamada Mareykanka ee saldhigga ku leh dalka Jabuuti ay gudaha u geli doonaan Itoobiya haddii loo baahdo, iyaga oo caawinaya muwaadiniinta Mareykanka ee laga daadgureynayo Addis Ababa. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in aysan ogolaanaynin inay saldhigga Mareykanka ama cid kastoo saldhig ku leh dalka Jabuuti ciidamadeedu aysan kaga duuli karin dalka Itoobiya ee Jabuuti deriska la'a, oo taa iyagu aysan ogolaanaynin, oo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa sheegay. Dowladda Mareykankuna mar hore waxay sidaasi oo kale sheegtay in ay ciidamo gelin doonto dalka Itoobiya si dhibaatooyinka iyo dagaalada soconaya ciidamadaasi ay isugu dayaan inay wax ka qabtaan. Marka hadalka dowladda Jabuuti ka soo yeedhay ay ku diideyso inay saldhigga Mareykanku uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti ciidamada ku sugan in aysan ogolaanaynin inay Itoobiya galaan, say noqon kartaa baad isleedahay hadalka Jabuuti ay ku diideyso tallaabooyinka Mareykanku uu sheegay, maxaa ka suurtageli karaa isleedahay? Cabdinuur, arrinta siday u muuqato ciidan gelitaana iyo badbaado muwaadiniin ku sugan gudaha Addis Ababa labay kala tahay. Arrintan hadda ciidamada gaarka ah ee la keenay Jabuuti oo sida la sheegay sargaalku uu sheegay waa ciidamo hadday xaaladu emergency ay gasho kasoo daadgureyn kara muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan safaaradda Addis Ababa Mareykanku uu ku leeyahay waddanka Itoobiya. Ma ahan macnaha in dagaal amase uu Mareykanku gelayo qaab nooc kale ah, laakiin mar bay sheegeen inay nooc kale u galayaan. Mar horey sheegeen oo marka Jabuuti ka daba hadashay ay ahayd iyay sheegeen in ciidamadoodu ay colaadaha awgood u galayaan. Haa, waa jirtay taas tan, laakiin waa mid ka gedisan oo ah waxa la yiraahdo evacuation emergency oo ah in dadka haddii arrintu magaalada loo soo dhawaado intaan hawadu xiran, sababtoo ah TPLF iyo qoladan kale oola hadday usoo jirsadaan magaalada Addis Ababa wax ka yar 100 kilomitir diyaarad soo geli karta male, sababtoo waxay haystaan lidka diyaaradaha oo wax ka dili kara ugu yaraan 80 kilomitir meel u jirta meesha Addis Ababa ay joogaan. Marka ayagaaba ka digay oo waxay yidhaahdeen diyaaradaha duuliyaashoodu waa inay ka foojignaadaan garoon mada Addis Ababa iyo meelo kale ku yaalla Itoobiya haddii ay kusoo dhawaadaan qolyahan dagaalamaya magaalada Addis Ababa. Foojignaanta marka waxay u badan tahay intaan qaladka diyaaraduhu aysan xirmin in dadka reer galbeedka laga daadgureeyo iyo wadamada kale. Arrimuhu marka taas waa ka gudbaynaa midan kale oo Itoobiya iyo wadamada Shiinaha iyo Iiraan iyo Turkiga oo iyagu siiyey diyaarada droniska ah ayaa waxa hadda ay noqdeen in ay dagaalkii xawliga ahaa Tigreegu ay ku socdeen in ay hakiday, sababtoo ah waxay adeegsanayaan Itoobiyaanku hadeer diyaaradaha noocaasa oo lagu duqeeyey magaalada Makale sidaan ogsoonahayba jiidaha hore ee dagaalka magaalada Mille waxa burburiyey oo u diiday in Tigreegu ay soo galaan waa diyaaradahaas lagu magacaabo droniska oo ay sameeyaan wadamada Turkiga iyo Shiinaha iyo weliba Iiraan, iyagoo markii hore oo dowladda Itoobiya aysan aqoon u lahayn, kadibna waxa ay ku eedeeyeen qolyahan Tigreegu in ay jiraan colosho shaqaystayaal wadamadaas ka socda oo iyagu dagaalka ku jira. Marka dagaalka Itoobiya wejiyo badan uu leeyahay, Itoobiyana saa ogsoonahay waa dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan, waana hadda macluula ka bilaabatay sida gobollada Canfarta iyo Oromada iyo weliba Axmaarada Tigreega awalku waa ka jirtay. Waxa hadda ay noqonaysaa arrintu inay noqoto arrin beesha caalamku laga yaabo inay soo faragelido military ahaan iyo weliba diblomaasi ahaan. Walow arrinta hadda Abiy uu xusul duubaya ay tahay inuu nimankan awood uga adkaado. Waan fahmay taas. Dowladda Itoobiya waxay ku eedeynaysay reer galbeedka in ay boonboorinayaan dagaalada ka soconaya waqooyiga, aysanna jirin dhibaatooyin ilaa iyo xaddaas la'eg oo sababa in wadamadu ay safaaradahooda iyo diblomaasiyiinta iyo weliba muwaadiniinta ka jooga ay u yeedhaan oo ay kala baxaan.
iyadoo ay dowladda Itoobiya sidaasi ay ku eedeynaysay reer galbeedka waxaa bilaabay inay muwaadiniintooda la baxaan wadamadii ay sida weyn Itoobiya ay isugu dhadhawaayeen sida Shiinaha iyo Turkiga iyo weliba kuwo kale. Marka taas ma waxay u muuqataa in xaaladdu ay aad u sii xumaatay oo hadda ay bannaanka timaaday marka la fiiriyo wadamadii saaxiibka la ahaa oo iyagu marna aan wax barabogaandho lagu tilmaami karo aan Itoobiya ku sameeyeen ay muwaadiniintoodii iyo diblomaasiyiintoodii ay la baxayaan, marka xaaladdu ma halkee bay maraysaaba laysleeyahay oo masaasay u sii xumaatay? arrintu aad bay u xun tahay. Waxaa la yidhi macnaha xagal la geel wax gunta lagu qariyo waa ka weyihiin dagaalku. Hadda sababa ayuu hadda wuxuu u jiraa wax adiga lagu qiyaasay 250 kilomitir, waxaana keenay in reer galbeedku ay ka digaan khatarta dagaalka in magaalada lagu soo dhawaado aysan ahayn wax la qarin karo. Abi Axmed waxa uu isagu uga soo horjeestay wadamada reer galbeedka inay buunbuuniyaan dagaalka oo ay ka dhigaan in dagaalku u dhexeeyo Itoobiya iyo reer galbeed. Laakiin dagaalku wuxuu siduu sheegayo waxa u dhexeeya argagixiso oo ku sheegay TPLF iyo Itoobiya oo iyadu rabta inay cadawgeeda duugto. arrintu si kastaba ha ahaatee, Itoobiya wixii horey loo oran jiray hadda jirta ee Itoobiya nool ma jirto. Sidaa Cabdinuur oo Itoobiya way kala tagtay, reer galbeed ayaa dabarka jeediyey, wadamada bariguna kama qaadi karaan culayska dowladda Abiy. Marka waxaan arki doonaa bal halka ay ku dambeydo dagaalka. Intaas haddaan xagga aan dhaafno dhinaca Soomaaliya, Itoobiya inta ugu badan waxaa xuduud lala Soomaali ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaalida kale. Soomaaliyana wax diyaar garow ah. Hadda Kenya oo kale waxay sheegtay inay xuduudda xidhanayso maadaama dadka waddankaas dad badan ay ku nool yihiin oo 100 iyo dheeraad milyan ah, hadday soo qaxaanna aan loo heli karin xal. Soomaaliya wax dhaqdhaqaaqa ma aragno. Wasiirka arrimaha dibadda xilka laga qaaday dad baa sheegaya inay arrimo la xidhiidha dagaaladaasi oo uu dowladda Abiy Axmed taageero u muujin waayey awgeed looga qaaday. Arrimaha Soomaalida maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo maxaa u qorshaysan, maxaa la samayn karaa haddii Itoobiya ay soo qaxaan dadku oo dhibaatadu ay kasii darto? dhinaca Soomaalida, sida ogsoonahayba, dowladda federaalka hadda Soomaaliya ka jirta dagaalka socda. Arrinta dowladdu waxay xiriir la leedahay dowladda hadda ka jirta Addis Ababa, waxayna kasoo horjeedaan dagaalka in maaragtay Tigreegu ay soo weeraraan dowladda Itoobiya. Sidaa ogsoonahayba, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Marka arrimahaas ayaa keenaya in arrinta siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay noqoto mid dowladda Itoobiya lagu taageerayo nidaamka ay wada kula dagaalamayso qolaha Tigreega. Midda qaxootiga, waxaan kaa dhahay qaxootigu hadduu soo jabo, waxa Soomaaliya soo aadaya waa dhinaca Soomaalida. Soomaaliyana waxa laga yaabaa inay soo aadaan dad iyagu kasoo tilaabay Soomaalida kale oo degan Itoobiyada dhexdeeda. Marka dagaal inta ka dhaco dhulka Soomaalida, Soomaali ay soo gasho horta ma dhacaydo. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, si kastaba ha ahaatee, dhibaatada Itoobiya ka jirta ay isu diyaariyaan sidii ay haday arrintu noqoto in fulkaana ka qaraxda meeshaas ay arrintaas foojignaan uga lahaa lahaayeen. Dadka Soomaalida oo degan waddankan Itoobiya ay gumaysatana, waxaan leeyahay kuwa hadda maanta sababa Soomaalida joogta badankood, waxaan maqlay qaar badan baa lagu xiray oo looga shakiyey inay Tigreega taageersan yihiin. Dadkii Itoobiyaanka ee laftirkoodii maalqabeenadii iyo ganacsatadii ayaa Addis Ababa ka qaxaya. Marka aniguna waxaan leeyahay kuwa ganacsiga kule Addis Ababa foojignaan ha yeesheen. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Bashiir. Maxaad waxaad ku dari lahayd? Ma jiraa mise waa soo gabagabeynaa? Waxaan ku dari lahaa oo keliya, macnaha Itoobiya wax hadda la yiraahdo oo ishaysta ma jira. Soomaalida waxaa la gudboon in ay danahooda ka tashtaan waddanka Soomaaliya, ilaa awooddoodii iyo qarinimadoodii iyo dadnimadoodii ay soo ceshtaan, Soomaaliyana ay noqoto Soomaaliya iyadu awood ku leh Bariga Afrika
intaasan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Bashiir Xaashi Yuusuf oo ah wariye madax bannaan oo jooga dalka Maraykanka, inalana wadaagayay waxyaabihii u dambeeyay colaadda ka aloosan waqooyiga dalka Ethiopia. Bashiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.